السلام عليكم أخياري كان في شيء أكثر كفيلم كنا سميتنا واتريشدنا فيلم كنا waxa uu ku bilaabmaya gabadh u socota dhanka gaarigeeda mise gaari baa ku dhufan gaariga kadib waxa ka soo degay nin madaxa soo duubtay mise waxa uu afduubanaya gabadhii waxaanu ku ridayaa gaariga xaggiisa dambe dhinaca kale fiicay ayaa soo toosaya waxaanu arkaynaa inuu fiicay yahay askari hooyadii markasta waxay ku tidhaahdaa dadka caawi marka habeenkii gaadho waxaanu arkaynaa gabadh la yidhaa Samiita oo ay eryanayaan ama baacsanayaan rag kadib markay qabtaan waxay isku dayeen inay xoogaan si fiicay ayaa ka soo gaaraya dhammaantoodna waa uu garaacaya wuxuuna ogaanayaa inuu booskoodu ka soo jeedo magaalada Fiisaash la dhaho kadib waa uu garaacaya ilaa uu carro Samiita aad ayay uga mahadcelinaysaa waxaana ka dalbanaysaa inuu gaarsiiyo meel ay jacaylkeeda kula balansanay kadib waa uu qaadayaa waanu geynayaa marka uu meesha gaarsiiyo mise roob ayaa soo daaya kadib meel ayay wada fadhiisanayaan waxaanu weydiinayaa maxaa uga soo baxsatay reerkiinii waxaana ku oranaysaa wax walba waxa uu sameeyay jacayl dartii waxayna weydiinaysaa weliga wax ma jeclaatay waxaana uga sheekeynayaa waxa ka soo maray jacaylka iyo qisadiisii wuxuuna ku dhahayaa maalin aanoo jooga moolka oo hooyaday saadhu iibinaya marka uu tago meesha uu lacagta ku bixinayay mise waxa uu ogaanayaa inay ka luntay shandadii lacagta ay ugu jirtay kadib waxa soo wacaysa number gabadh baana ka hadlaysa waxaana u sheegaysaa inay heshay shandadiisii waxaana ku oranaysaa xagaan kugu keena ugu dambeyn waa u imanaysaa mise waa inaan qurux badan marka uu sidaa u arka fiicay aad ayaa uga helaya oo qalbigiisa ay ka dhex baxaysaa kadib way siinaysaa shandadii kadib gabadhii waa ay ka tegaysaa hooyadii ayaa arkaysa gabadha sii socota waxaana ku oranaysaa waa gabadh aad u shidan oo qurxoon soo kaxee sodohan u noqde ama soo guurso oo imika soo qaratay maxaa ka haystaa markiiba waa uu kasoo daba baxaya laakiin waa uu waaya sababtoo mar horaaba ka baxday meesha markiiba waxa uu ku celinayaa nambarkii ay kasoo garaacday mise nambarkuba waxa uu ahaa kii waardiyaha kadib waxa uu tegayaa xafiiskiisii waxaanu iska daadaawanayaa shandadii gabadha uu ka helay habeenkii gaadho nin ayaa u imanaya oo doonaya inuu sheega askarta in gabadhiisu uu waayay oo la aftuubtay kadib fiicay waxa uu sheegayaa inuu caawinayo oo aanu warwarin isla markiiba waxa uu baarayaa dhammaan kamaradihii kadib waxay arkayaan gabadhii waxaana soo istaagaya gaadhi oo aftuubanaya gabadha fiicay waa uu fikirayaa sida uu ku heli lahaa ragga aftuubtay gabadha wuxuuna arkayaa in ninkii aftuubtay uu telefoon ku hadlayay xilliga waxa uu garaacayaa kambaniga isgaadhsiinta wuxuuna u sheegayaa waqtigaa qofkaasi hadlayay iyo weliba goobtuu ku hadlayay si ay ugu baadhaan waxay u sheegayaan si fudud xaggu jooga qofkaasi raggiina waxay la sii socdaan gabadhii ay aftuubteen ninkan waa jay booskooda kadib waa yaacayaan iyagoo gabadhii sita ilaa ay soo galaan aqalka mar allaala markuu ajay sidaa leerka shid mise inuu fiicay uu yahay ayuu arkayaaba inuu laabana ribaleeda siday u dhacday sheekada waxaanu arkaynaa fiicay oo mudmud u dilaya dhammaantood isagoo midba midka kale ahaanu dareemaynba ilaa ugu dambeyn ajay uu khadka ka saaro oo offline ka dhigo almicna uu dilo garaaco oo waxa ugu dambeyn gabadhii yareed ayuu aabaheed ku celinayaa aad baana ugu farxaysaa markay aabaheed aragto aabaheedna waa uga mahad celinayaa waxa uu wanaagsan uu qabtay maalintii labaad waxaanu arkaynaa gabadhii oo ka helay oo moto fuushan kadib waa uu dabagelaya wuxuu arkayaa inay meel kafee ah gashay waa uu kasoo dabagelaya markuu sidaa usoo galay iyadii buu raadinayaa ilaa uu arko mise meesha waabay ka shaqaysaa waxay fadhiisinaysaa kursi waxaana ka qaadaysaa dalabkiisii saaxiibteedna waxay u sheegaysaa inuu yahay askarigii ay u geysay shandadii ka luntay oo ka helay siday maalmuhu u socdeen waxay noqonayaan laba qof oo isku dhow meel kastana isku raaca hadday safar noqoto iyo hadday cunto noqoto iyo hadday qaamo kalaba noqotaba wax walba waa isla wadaagaya kadib waa uu kaxaynaya waxaanu geynayaa aqalkoodii isagoo u dhigaya xaflad aad u weyn sababtoo waa maalinka dhalatay waxayna u soo dhaweynayaan oo ula dhaqmayaan sidii qof ka tirsan faamiliga maalinkii labaad kafeegii ayaa uu imanaya wuxuuna ku tababaranayaa sidii uu jacaylkiisa ugu sheegan lahaa ama ugu soo bandhigan lahaa Samiita saaxiibadeed ayaa u imanaysaa waxayna u sheegaysaa in Samiita maanta la guursanayo shaqadiina ay sidaa kaga tagtay aad ayaa u naxaya waanu isaga tegayaa meesha markaynu u nimaadno waqtiga hadda jooga isaga iyo Samiita weli meesha ayay fadhiyeen waxaana garaacaysaa jacaylkeeda mise waa uu xidhayba moobilkiisu kadib fiicay waxa uu kaxaynayaa dhankaas iyo gurigiisii waxaanu tusayaa qolkii ay seexan lahayd waagu markuu baryayo uu imanayaa waanu salaamayaa waxayna ku heshiinayaan inay tagaan aqalkii ninkii ay jeclay kadib markay aqalka tagaan waxa ka furaya nin kale waxaanu u dhiibaya warqad isagoo kula ninkan biro hore ayuu tegay kadib waxay akhrinayaan warqadii labadoodaba waxaana warqada ku qoran anigu gabadh kale ayaan jeclaaday gabadh kale ayaan guursanaya adigu fasax baad iga tahay magaaladaada gal runtii aad ayaa uga naxaya fiicay kadib waxay soo raacayaan mootadiisii waxayna aadayaan dhanka iyo tareenka markay sidaa u soo gaadhaan waxa uu sheegayaa inaanay niyad jabin kadib waxa uu arkayaa hooyadii marka uu salaamo ay istiraa wadada kasoo gudub markiiba waxa ku dhufanaya gaari oo dhulka ayaa ku dhacaysa kadib markiiba dhakhtarka ayaa loola cararaya oo xaalad adag ayaa ay gelaysaa waxa uu sheegayaa inay u baahan tahay qalliin degdeg ah lacagtuna waxay noqonaysaa nus milyan aad ayaa uu yaabaya waa lacag badan weligiiba ma arag doctorku waxa uu ka barayaa inuu caawiyo Samiita waxay u sheegaysaa inay bixinayso dhammaan lacagtaaba kadib Samiita way soo baxaysaa waanu ka soo daba baxaya isagoo la yaaban habka uu bixinaysa waanu weydiinayaa sidee baad u bixinaysaa lacagta intan leh
waxayna u sheegaysaa inay kasoo jeedo reer ladan oo taajirina adeerkeedna uu yahay ganacsadaha weyn ee Mahindra sidaa darteedna ay hanti badan haysato. waxayna ku odhanaysaa afduubo kadib reerkayga lacag badan ka dalbo si ay hooyada qalliinka u gasho una badbaado. waa uu ogolaanaya waxaanu la hadlayaa adeerkeed isagoo u sheegaya inuu afduubtay inantiisii. waxaanu ku odhanayaa waa inaad lacagtan nus milyan ka keentaa haddii kale waan dilaya gabadha. isla markiiba waxaa maqlaya Vikram waxaanu go'aansanaya inuu meesha tago isagoo lacagta sita. Vijay ayaana soo wacaya waxaanu ku odhanayaa suuliga gal oo lacagta shandada kale ku bedel. marka uu soo baxo waxaanu arkaynaa inuu askar soo kaxaystay Vikram kadib waxa uu gelayaa meel kale. waxaanu ku odhanayaa Vijay telefoonkan kala qaado oo kaaga iska dhig. wuxuuna ku qasbayaa inuu fuulo wishka si Vikram iyo askartu ay u kala rumaan. kadib dibadda marka uu soo baxo gaadhiga xaggiisa dambe ku rid ayaa uu ku odhanayaa lacagta. Vijay marka uu lacagta lagu riday gaadhiga waa uu dhaqaaqaya. waxa uu kusoo noqonayaa dhakhtarkii. lacagta ayaa uu bixinayaa kadib qalliinkii ayay gelaysaa hooyadii. dhakhtarkii waxa uu ku odhanayaa waa ay caafimaadaysaa ha ka warwarin qalliinkiina waanu ku guulaysan. waxaanu mahad celinayaa Samita waayo way caawisay. kadib habeenkii markii gaadho Samita ayaa uu kaxaynaya kadib way ismacsalaameynayaan maadaama ay kala tegayaan. waxaanu markiiba wacayaa adeerkeed isagoo u sheegaya inay Samiti joogto meesha baska laga raaco. markuu in yar socdaba gaadhiga ayaa ka xumaanaya waanu istaagayaa. isagoo eegaya cilada gaadhiga kusoo baxday ayaa waxa uu arkayaa gaadhi shil galay. isla markiiba xaggiisa ayaa u cararaya. waxaanu arkayaa nin gaadhiga ku jira oo dhaawacan. markiiba ambalaas ayaa wacaya. ambalaaska ayaana qaadaya ninkii oo dhakhtarka ayaa la geenaya. maalinkii labaad Vijay waxa uu tegayaa dhakhtarkii si uu usoo eego hooyadii. waxaanu arkaya inay caafimaad qabto aad ayaanu u farxaya. kadib waxa uu tegayaa kafeegii si uu usoo eego gabadha uu jeclaa weli kama uu kuursan. kadib isagoo weli goobtii kafeega fadhiya ayuu si kadisa tv-ga u arkay. tv-ga waxaaba ka socda warkaasuu sheegaya in la afduubtay Mahindra inantiisii. ninka afduubtayna uu yahay Vijay waxaana lagu magacaabaa Samita. aad ayaa u naxaya isagoo runtii yaaban. marka sawirkooda lasoo dhejiyay mise waxa uu ogaanayaa in Samitada la sheegayaaba ay tahay gabadha uu jeclaa. waxaanu isweydiinaya talo gabadha hore kula joogtay ee magaca la baxday Samita yay ahayd. sidoo kale waxaa warka laga soo daynaya oo lagu soo agdhejinaya sawirkiisa isagoo la leeyahay gabadha ayaa afduubtay. aad ayaa u yaabaya meeshana waa isaga baxsanaya. kadib askar ay saaxiib hayeen ayaa u imanaya. waxaana uu sheegaya in la raadinayo. sidoo kale waxa uu sheegaya in lacagtii uu hooyadii ku daweeyay ay ahayd lacagta lagu dhacayba ama lagu dabayba. sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamada lagu amray meesha ku arkaanba Vijay inay soo xidhaan oo ay soo qabtaan jeelkana soo dhigaan. markiibana Vijay waa uu fikiraya. waxaanu isweydiinaya gabadhan kale magaca Samita wadatay maxay ahayd maxayna rabtay. waxaanu xasuusanayaa ninkii maalinkii uu garaacayay ee lahaa waxaan kasoo jeedaa gobolka lagu magacaabo Visaj. kadib waa uu raadinayaa mise waxa uu arkaya iyagoo meel isaga ciyaaraya. markiibana waa uu soo qabanaya dhammaantood shaarka ayaa uu ka bixinaya waanu garaacaya isagoo weydiinaya su-aalo badan. waxayna u sheegayaan in lasoo diray weliba waxay siinayaan ciwaankii ninkii soo diray. marka ay siiyaan markiiba Vijay waxau soo xasuusanaya ciwaankii siiyeen iyo muxuuha gabadhii ninkii ay jeclaada aqalkiisu inay isku mid yihiin. kadib waxa uu tegayaa aqalkii Vijay. markuu aqalkii tago waa albaabkii garaaco mise waxaaba kasoo baxay dad kale. waxayna u sheegayaan aqalkan inay wiig ka maqnaayeen. waa uu la yaabaya sida u xidhnaa wiig dhan anigoo maalin ka horreynay aqalkan. marka kalena taliyihii Mahindra waxa uu weydiinaya sidee Samita iyadoo taajirad ah uga shaqaysaa meel yaroo kafee ah. waxaana uu sheegayaa inay ku tiri waxaan rabaa inaan nolosha soo arko shaqo hoosana aan soo qabto si hadhow aan u qaban karo shaqooyinka waaweyn. isaguna sidaa darteed maadaama uu jeclaa ayuu codsigeeda u fudiyey. iyuhu waxa uu ka odhanaya meesha waxbaa ka khaldan. Vijay ayaa ku dhex jirta. maalinkii labada askartu waxay tegayaan meel lagu dilay gabadh. dhammaan waxaa imanaya Vikram iyo ehelkiisa si ay u eegaan qofka la dilay cidda ay tahay. kadib Vikram ayaa ku dhaqaaqaya. waxaanu ka furayaa meydka wejigiisii mise waxa uu arkaya inay tahay gabadhii lafaanaya. sidoo kale Mahindra waa uu farxaya maadaama ay ahayn gabadhoodii Samita. sidoo kalena Vijay ayaa meel ka soo arkaya. waxaanu arkaya inaanay Samita ahayn ay tahay gabadhii ku tiri Samita ayaa la yidhaha waanu naxayaa. kadib taliyuhu taaganaya. markiiba taliyaha waxa uu soo xasuusanaya inuu meesha ku arkay Vijay. hararaha ayuu eegaya mise waxa uu arkaya Vijay. kadib Vijay ayay baacsanayaan oo ay eryanayaan. markiiba meesha gaadhi waa soo istaagaya. gaadhiga ayaa u fuulaya. markiibana waxa uu arkaya gabadha gaadhiga wadaa inay tahay Samita saaxiibadeed. waxayna u sheegaysaa markaa Samita faamiligiina aad u jeclaateen aad meel walba geysay si fiicanna ula dhaqantay ayaa aniga iyo iyadu waxaan go'aansanay inaan been kuu sheegno oon weliba anigu ku imaadaan kudha way guursatay si aan u ogaano jacaylkaad u haysa inta uu leegyahay. maalinkii kafeega timi waanay kuu sheegay in Samita la aroosay adiguna aad ayaad u murugotay iyaduna meel ayay kaa soo eeysay. markaas waxaan ogaanay inaad aad u jeceshahay Samita. markii ay habeenkii gaadhay Samita ayaa soo wacday. waxaana ii sheegtay inay joogto moolka. maalinkaas ayay ugu dambeysay hadalkeeda iyo muuqeedaba. markiiba waxay tegayaan dhanka iyo moolka. waxayna gelayaan qolka kamaradaha laga eego. waxayna arkeen dhammaan meelaha ay martay Samita. waxayna ogaanayaan inay tahay gabadhii bilowga filimkaba la afduubtay. sidoo kale waxay ogaanayaan gaadhigu afduubuhu watay. markuu tv-ga arko waxa uu arkaya hooyadii oo la wareysanayo. waxayna ka dalbanaysaa inaanu isdhiibin ilaa uu soo helo Samita.
هذا ayaa isna u xanaaqaya kadib waxa loo soo dirayaa message waxa loo soo dirayaa ninkii aftuurtay Samita waxa uu tagayaa meesha lagu aftuurtay marka aqalka ay galaan meel kasta waa ay ka baarayaan laakiin nasiib xumo waxba kama helayaan gurigii dhex meeraysanaya ayay waxay galayaan qol kadibna waxa ku arkayaan sawir weyn sawirka waxa ku sawiran ninka guriga iskale fijeena aad buu yaabaya sababtoo ah ninkan waa ninkii uu badbaadiyay habeenkii kadib waxa uu soo saaraya telefoon uu kala hadhay ninkan markii uu dhakhtarka geeyay waxaana soo wacaya nambarka marka uu ka qabto waxa uu garanayaa codka show ninka waxaan oo dhan ka dambeeyay waxa uu ahaa Fikram kadib Fikram waxa uu ka oranayaa waan ku garanayaa Fikram waxa ku oranaya sida baad ugu gartay waxa uu ka oranayaa mobilkeen kugu dhex siiyay moolka ayad wali sidataa waxaana naaragtay aniga iyo Samita oo mooto wada saaran kadib waxaad isku dayday inaad hantida ayada qaadato oo waxaad la heshiisay nin dila ah si uu dila Samita ayaana ka soo aftuubtay moolka anigana waxaad ii soo dartay lafaaniya oo siga ka dhigaysa Samita dib hooyaday ayaad gaari jeeshiisay si aan ugu baahdo lacagta qaliinka markaad aragtay meydka lafaaniya waxa ka muuqatay murugo sababtoo waxaad rabtay inay noqoto Samita waxaanu ku oranayaa Fiijay wax kasta oo igu sameysay waan ka tirey Fikram marka uu arkay in la fahmay Fiijadiisa mobilkii ayaa uu jabinaya waxaanu go'aansanayaa inuu tago dhakhtarka si uu Fiijay hooyadii u soo aftuurto marka uu sidhaahdo gal qolka islaantu taalay waxa uu arkayaa ninkii dilaaga ahaa oo isla dhakhtarka joogay kadib waxa uu weydiinayaa Samita maada kadib waxa uu sheegayaa marka ay ku tiri dil Samita waxa ay ku dhaxday lacag badan ayaan ku siinayaa fasax kadib anna waan ka yeelay waxaan u dhiibay laptopkayga si ay igu xawishay lacagta oo dhan kadib waxa igu tiri geli passwordka mastercard-kaaga waan geliyay markiiba adiga ayaa soo wacay dibadda ayaan u baxay intaan dibadda ku maqnaa ay lacagtii igu jirta aniga iga sii xawilatay anna gacmaha ayaan ka xidhay waxaan rabay inaan ka soo dhacsado xoolahayga waan isaga soo baxay waxaana soo qaatay gaarigayga si aan u soo dilay lafaaniya markaan arkay inay isla iyadii gaariga ayaan jirsiiyey kadib waan ka soo degay si aan u eega bal inay dhimatay kibana dhagax ayay igu dhufatay kadibna way carartay anna markiiba baaskoolada ayaan la soo baxay waana joogtay kadib gaarigayga ayaan kusoo laabtay se waxaan dareemay dawaqaad aad u badan markiibana shil ayaan galay oo halkiiba ku mugdooso sidoo kale waxa uu sheegaya inay weli nooshay Samitay aqalkiisana ay ku jirto weliba qolkaas ay ku xidhantay oxygen-tana ay ka dhamaan rabtaba Fikram marka uu ogaado waa uu dilayaa ninkii isla markiina Fiijay ayaa dhakhtarka u imanaya waxaan u arkayaa ninkii oo la dilayba waxa soo wacay Fikram waxaan uu sheegayaa inuu og yahay xaq ay ku jirto Samitay una u tagay kadibna uu dilay markuu qolka Fikram sida uu gala aad ayaa wax xanaaqaya sababtoo qolka waxa uu arkay inuu maray mid kale waxa uu ogaanay inay Samitay la joogto Fiijayba Fiijay waxa uu xasuusanayaa markii uu aqalka galay waxaan la yaabayaa oxygen-tan aqalka dhaxtaala kadib waxa uu ogaanayaa inuu jiro qor hoos oo la arkin kadib aqalka ayaa uu ku soo laabanay aqalka meel kasta waa uu ka baaraya ilaa uu ogaado meesha uu qolku ka yaalo kadib albaabka ayaa uu jabinaya waxaan arkayaa Samita sidaasna waa uu ku soo badbaadiyay isla markiiba waxaan arkaynaa Samita oo la socota Fiijay kadib waxa soo wacaya Fikram waxaan uu sheegayaa inuu hooyadii soo aftuurtay ayna waajib tahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku imaado sida meesha soo galaan waxa uu ku dhufanayaa gaari weyn kadib labadoodiba waa ay dawaqayaan oo soo xayaan marka uu Fiijay indhaha kala qaada waxa uu arkayaa hooyadii iyo gabadha uu jeclaa oo xirxiran Fikram waxa uu ku oranayaa waan dilayaa maanta oo isdhaha Fikram dil Samita si yar oo qorshaysan oo farsamaysan ayaa uu iskaga furayaa birtii Fiijay waana ku soo boodaya dhammaantoodna midmid ayaa uu garaacaya ugu dambeynna Fikram ayuu aad u qaraacaya waxaanu ka soo tuurayaa fooq markiibana waxa imanaya meesha taliyihii waxayna xidhayaan Fikram waqti kadib Samita waxay saxeexaysaa inay tahay mulkiilaha shirkadda iyadii Fiijayna waa ay kulmayaan sidaas ayaanay noloshooda ku midoobayaan waqti ku qaadanayaan akhyaaray filimkeena halkaas ayaa uu ku egyahay maanta waxaan rajeynayaa inaad ka heshay fadlan ha iloobin inaad tiraahdo like subscribe share iyo comment waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum